braflet may compress ka po madayanang magalada paitawo magalada paitawo ah at sabad na gawalada konkurs sa Somali marka may si nara sa Somali ang madati muslimite o dan may siya ganit yan ang siyari alam siya de ikasabdan sa munasab niya atas lankila raw Gandhi o siya ganit malahwina gawala kusa yani ang kasalan kusa lahain kusa dati ang hain kusa shangiri o yani benlo kusa iyi yaka amtiyo hain ake benyo hain ake wakan ka ewano may shangane at dumwena ha alam ko ortan yan shangan in lang kas kawaladan iyo na italkan sa mara walang kalahain o usip ka ben shangan do hain o ka ben aboro do hain atan markata may ha hadid dalki walang kalahada lahain ama dalki usa arday sheegada usa fratiisa arbati mateeda bana kenya kenya may ka kosaday meelo yaani hotele ya compreso kobe marka ta way sheegado haye somali oo dhan ya may ma hadduu la gobolada haya beena sheegla tan ka tan boyso oo lugu dhawaajiye naka gandhi leero gandhi arimoshi may tawa galayana dadku naata ku dhawaajine dowlad goboleedada lugu ku dhawaaqay deenaan deegaanada compre oo eh wal dadka deegaanadan konfureed degan lunkula talana deegaanadan konfureed dadka hata walaala ka dhawaaqay mayan dhanka maana hogaamiye kooxeedadii wadankun lagu baabi'iyey oo wadankun ku suure weji cusub iyo uga wadadan madax doctor professor engineer iyo walaalaad wadadan oo dowlada shisheeyena dabada ku riyaayeen hogaamiye kooxeeda cusubnaha magaca wadeen yoy dowladda walaalaad lacag deji ayaa qaldig sheegtana nagati dowladda kenya in lacag barbaari meelo lacag kori ka bacdina hogaami kooxidadii boosisho lacag naga taas markan tuo umadun deegaanadun iyo qaadadayan ma eh deegaanadunna deegaana asal iyo faracba an leh ma eh dadka maaranaati geeka ku sheegadahay in maamul goboleedii in jarna aanu eraan adaaniya